السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكس الله بشو ونكسن دمان خيارتا كحران حورر ميديا برودكشن تكاهيرا شرايشي وكو عن بحاي مقع دلاغي تويتر كا كدي مركي ودلاي استقال قوف سيداد كميد آيا آها هاوين يا هالويل وليسك وضن كجبان آيا ودن بينتي باريس يا هالقل اي كفليين قريقا ودقنات تكاهيرا شرايشي كدي مركي لغو سور قليي كبرت صدحيالات انجيرا ولا ويسن يحاي Poliiska oo ugu dambeyntii ka helay guriga Takahiro Shiraishi gabi ahaanba xubnihii dadkii uu dilay taasoo argagaxiyay dad badan ka dhalisay gabi ahaan waddanka Japan. Ninkan 30 jirka ayaa ugu dambeyntii qirtay dilkaas inuu geystay isagoo sheegay in dadka uu dilay uu kala xiriiri jiray barta Twitterka. Dhageysiga dacwadda ninkan loo haysta ayaa maxkamaddu u qorsheysay 16 kursi dadka bulshada ay rabeen inay ka soo qayb galaan dhageysiga dacwada. Ugu dambeyntii waxaa ka soo qayb galay dhageysiga dacwadiisa dad kor u dhaafaya 400 qof. Dad badan oo ka soo jeeda waddanka Japan ayaa ku farxay ugu dambeyntii xukunka maxkamadda, taasoo ay maxkamaddu ku xukuntay xukun dil ah. Sidaan wada ognahay, waddanka Japan waxa uu ka mid yahay waddamada yaryar ee u horumaray, taasoo ay tahayna ku dhaqmaa xukunka dilka ah.